la diario. See, that's how you feel like I'm going to get it. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan wali ku guda jirnaa barnaamijkeena aan ku wareysanay tacadiga dumarka loo geysto ee makoon qaybtiisi dhexe mareyno. Hadda waxaan ku suganahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada halkaas oo wareysi kula yeelan doono Cabdishakuur Aadan Axmed. Isagoo markay noo faahfaahin doona siyaabaha uu shaqeeyo iyo qaybta uu isagu mas'uulka ka yahay. Cabdishakuur, ku soo dhawow wal barnaamijkayaga. Waa barnaamijkayga waxa la yiraahdaa wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxnahay inaad fursadda na siiso, waan ku soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Aadan Axmed, oo waxaan ahay madax xafiiska lamaanaha ama genderka wax loo yaqaano. Waa xafiis ka shaqeeya arrimaha maxuu ahay lamaanaha oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya arrimaha tacadiyada waayo haweenka gaar ahaan. Waa mahadsantihiin, maasha allah, aada uda mahadsantahay walaal mar labaad. Waxaanu jeclaysanay bacdamoon maalmahanba ku guda jirnay xog waran nalooga xog waramaya siyaabaha u shaqeysaan idinka iyo hay-adda kale idinla shaqeysa CCPRS. Waxaanu jeclaan lahaa inaan noo sheegto siyaabaha u shaqeysanahay u wada shaqeysan hay-adda iyo idinku iyo dhinaca idinku sida wax ula qabataan. Run ahaantii way badan yihiin ba hay-ada caalamiga ha ahaadaan amba kuwa UN ha ahaadaan amba international amba local NGO-iska wax loo yaqaan ha ahaadaan oo ka shaqeeya arrimaha haweenka amba tacadiyada wax loo yaqaano GBV, gender based violence ka shaqeeya. Marka way farabadan yihiin. CCPRS-na waa ururada maxalliga amba localka mid ka mid oo nala shaqeeya si fiican nala shaqeeya ka shaqeeya arrimaha maay tacadiyada lamaanaha. Marka waxa weeyaan waxaan wada shaqeynaa, wada shaqeyn fiican baan leeno. Waxaa jira shirar bilayaala loo yaqaano GBV working group amba gender based violence working group la yiraahdo. Ay isugu yimaadaan waxa hayay dhammaan daneeyayaasha ama dadka ka shaqeeya arrimaha tacadiyada oo bil walba laga qabto oo lagu qabto xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan anigoo cabdishakuur ahaana aan jeergareeyo oo berriyo kale ku beegan, berriyo kale dhacaya oo ay fiicnaan lahayd hadda joogtan Bartoole nagala soo qayb gashaan. Dad badan baa isugu yimaado, waxa la isku weydaarsadaa xoogaha iyo wararka iyo waxyaabaha laga qabto tacadiyada. Marka imika markii aan wareysanay hay-addaas waxay noo sheegtay inay hadda ku guda jiraan ama idin soo gudbisay bacdamo ay dhibaato ka haysato marka ay kiiska u gudbiyaan dowladda iyo maxkamadda oo ama matalan ninka dhibanaha wax u geystay lasoo xiray waxyaabaha lamidka inay dhacdo odayaal dhaqameed la soo noqda kayska oo kaba soo saara qofkii sida aan dareensanahay idinka idinla kaashadeen si arrinka baarlamaanka ama dowladda loogu gudbiyo arrinka waxba noo sheegi kartaa? Waxaa jira horta xeerar badan, xeerar waxaan tacadiyadu way badan yihiin. Tacadiyadu waxa ilaa shan qeyboodba ayaa loo yaqaan waxa la yiraa core GBV baa jira. Waxa ka mid a kufsiga ka mid a gacanka hadalka ka mid a muxuu ahay qofkii oo raggiiyo dumarkii muxuu ahay biilkii oo kale siin waaye baa ka mid a. Waxaa ka mid a gudninkii baa ka mid a, firwaanigaha baa ka mid a. Waxyaaba tacadiyadu waxa weeyaan waxa laga yaaba haday maanta islaam midnimadu kale laga bixi maayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururada kale ee ka shaqeeya arrimaha tacadiyadu waxaa beryahanba laga shaqeynayaa xeer oo yaqaana xeerka kufsiga markii hore loo bee sexual assault bill baa loodhan jiray, waa xeerka tacadiyada ka dhinkaa jinsiga baa loodhan jiray. Baarlamaanka Soomaaliland ama golaha wakiilada Soomaaliland ayaan u gudbinay xeerka ka wasaarad ahaan iyo ururada kale ka shaqeeya sida Nagaad iyo ururkaas sheegay CCPRS iyo ururo fara badan tacadi ka shaqeeya ayaa laga shaqeeyay xeerka. Marka xeerku waxay u bixiyeen iyagu beddena golaha wakiiladu waa golihii muxuu ahay sharci dejinta dalka, iyaga ayaa muxuu ahay markii xeerarkoo dhan la horgeeyay xeer kastana halkaasaa lagu niqaashaa oo wixii lagu daraayo wixii muxuu ahay laga bedelayaba
يا لغوا حقا وحي ليهن قبل إذا شوري شري إن كوميتي صح مركا قلا صار وهجاميو حلبان صغير علم الرابلة صح وحويان وحي ليهن شرعي قاني ليهن حركستو لوك يو يجا أياسي لفكرة صح مركا حكا قبيها هوا وين ما يسترن وحي صور وحق وربحين فربضان أيو صومرين قبل الله تلك وانغرس سيدي أركان تدكو يو سيدي واح أركتيو هو كو آدن كوف سيغا أما تعديد قود هم بي صور ايستان صح سو لوغو سلايا حقيقة جرتا صح وقعيقة لبتا لوغو سلايا مركا نيغا نيغا قد بيت وحي وباحنا يدن لدما يسترين مركا يغا قيبتو دي أيو قدبت يغنا واي دما يسترين مركا وحاويان حير كاسي وحي أبحيين حير كهور تاك كوف سيغا أيو أبحيين markaas saasana imxu ahaay doodiisa ayaamaha baa way socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu in waxa weeyaan wax looga baahday warbixin way go baahdeen baarlamaan marka arbacadii dhawaad weeki hore inaga tagay ayaan agaasima guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ya anaga iyo su'aalo badan baarlamaanku naga weydiiyeen inuu ku beeskareysan yahay dhaqankii way arkeen da ayagu way soo sameeyeen iyo diintii iyo heerka kufsiga oo dalku ka maraayo marka waan soo hordhignay warbixintii ayaanu seen heerka dalku maray sanadkii laga bilaabo January hargeysa oo kaliya January to November tan in ku jirno ha heerku halku maray kufsi ha iyo noocyada kufsiga kala duwan ee dalka ka dhaca kuwaas aanu u kala saarnay kufsi wadareed waxa loo yaqaan ama gang rape waxa loo yaqaan ha kufsi wadareed kaas ay sameeyaan dhalinyaradu imi ka aad dalka ugu badan oo soo batay ha iyo kufsiga ma ay qofka kaliya sameeyay ha iyo kufsiga oo ka ama kufsiga caruurta yar dhalatay lagu sameeyay kufsiyadii marka waxa weeyaan tii noocyo badan ayaa loo sameeyay marka baarlamaanka waan u sharaxnay runaantii way waa laga dooday wixii su'aalo la weydiiyay waan la weydiiyay marka insha Allah waa la ansixinayaa hadduu lahaa salaasada barri toole ha salaasada waxa weeyaan asniin barri toole salaasada loo balnaasay in la ansixiyo insha Allah ta'ala waa la ansixinayaa xeerka marka xeerkaasina saasu ayuu ku hirgelayaa xeerar kale iyo siyaasado kale oo farabadan ba ay wasaaradu wada oo tacdiyada ma ay ah laga hortago marka kufsiga waxa lagu sameeyaa dumar oo kaliya tama bari hore dhaqankeena dadkeena Soomaalida ay bay ahaan jirtay in ma yaro shan jira amba in ma yaro ka yar sanad ka jira hadii amba wax ka yar la farxumeeyo waxa weeyaan waxa jirta islaamu waaweyn sideed jira in sibiras kiisaska inuu soo gudbiyaan kamida oo tukaneysan qaar kood isku dayeen waxa jirta sharato lagu dhameystay dhacay kiisaste dadkan marka drugs kan inuu soo badanayaan xashiishada kale Soomaaliland laga ma aqoon Soomaali xashiishada kale marka waa la keenay tee waxyaabo badan baa inuu soo inoo yimi dhaqana kala duwan marka multicultural la sameeyay dadkii deeg meelaha kala duwan loo dhoofay ee dad kala duwan inoo yimaadeen tee waxa dhacay waxa ay kufsiyo farabadan iyo dhaqamo xun baa inuu soo batay waana sababta keentay in xeer tee laga maarmaan loo sameeyay Cabdi Shakuur, xeerka aad rajaynayso inuu maalinta salaasada la ansixiyo. Sidee buu markaa u dhici doonaa? Sidee buu noqon doonaa? Maxaad u maleeyneysaa? Maxaad seen warbixin naga siin kartaa si aan u garano xeerka soo socda? Xeerkan waa xeerka ka hortaga kufsiga horto muu jirin. Xeer u gaaray kufsiga. Oo inta qofku kufsado muxuu ahaayay inaan ama gabadh aanba inaan yar haato ama tuulo qaba haato ama in ma yar caruur haato ama qof kale waalan ba haado. way wuxuu doonaa haado dadka maskaxda isku filan iyo ku filan yeeba marka maxkamada ay kala bixi jireen odayaasha dhaqanka bangartay odayaasha dhaqanka marka kala baxaan xeer mastuur baa lagu ayaa lagu dhameyn jiray inantii oo la farxumeeyay raguba ay caruurta waxayno joogaane ayaa ninkii loo dhisi jiray farxumeeyay marka loo dhiso de inantii oo raalina ka ahayn xumaan lagu sameeyay ayaa marka tamana ugu dil jiray oo wada laba qof aan istooran inoo kalgacayl iyo wanaag sheekay waxba toona dhaxmarin iskuna qancsaneyn halkaana waxa ka imin jirtay dayacad caruureed baa ka imin jirtay gabadhii xuquuqdeedii iyo markii horeba dhibaneed moraliyan wax dhibaato weyn baa jirtay marka run ahaantii waxaan rajaynaynaa xeerkan inuu xakamaynayo kiiskii lala bixi jiray iyo dawadii dadka kufsiga geysanay ciqaabtii la marinayo inuu muxuu ahaayay inuu xakamayo walaalaha صح ka xeerkan waa xeer aad dalka ugu muhiima maadaama uu kufsiga inuu batay kufsigana in insha Allah uu yaraan doono marka ciqaabtii la mariyo ee kufsiga oo kaliya tii mushkilada kufsi qof AIDS qaba baa jireen ay ku kufsadaan ama gabadh ma yar caruur ama ruux dumar
oo cudurkii faafiyaan cudurkii ay faafiyaan kaalaftiisana ku jira xeerka 25 sano ayaa muxuu ahaa uu sheegaya golaha barnaamijka su'aalaha aan weydiinay kamid ahaa maxaa dil lagu darwaayay walaal qofka waxa sameeyay dilkii waxa weeye waxa weeye diintu way ay sheegaysaa taa waxa weeyaan kaalaftiisa taa in laga soo saaro ka waxa weeyaan isagana dil la gaarsiiyo taa waa diinteena sheegaysa oo isaga laftiisa in la dabaqo waa muhiim aan runtii aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga noo hortay iyo sida aad noogu soo faahfaahisay ama noogu tafasirtay arrinka isaga ee gacanta ku haysan waxaan mar kale kaga hambalyeynayaa hawsha culus ee qabateen dhamaantiin hadaatiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii aan dareensanahay arrinka isaga haynu ahaa arrin aad iyo aad ay ugu baahnaayeen bulshada reer Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu farxayaa aniga oo hambalyada dib u dhigaya in baarlamaanka ayaa saxiidiisa bacdamay maalinta talaadada ay shaaleen rajeynayno laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan arrinka rajeynayno inuu ansaxo oo la ogolaado waxaan rajeynayno noqdo arrin joojin doona xakameyn doona dibkana yareyn doona aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa Cabdishakuur walaalo tan iyo kulantina dambe waa aniga oo raxma iyo dhinaca farsamada nabada qaaliga waa Cabdirizaaq Daawus iyo Cabdi Fataax sidaas iyo nabadgelyo.